rashixi jagada madaxweynenimo kula tartamayay cabdiraxmaan ero xisbiga wadani dhexdiisa rofeor cabdisalaan yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada hargeysa ayaa ku dhawaaqay inuu u tanaasulay cabdiraxmaan wara waxa inoo haya waryaheena maxamuud cabdiraxmaanrofeer cabdisalaan yaasiin oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradkaee waddani oo hore u shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxa madaxweyne xisbiga tartana la gelayo cabdiraxmaan ciro ayaa saaka ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay hankiisii siyaasadeed ee hore u caddeeyey inuu mansabka madaxweyneh isu soo taagayo waxaana uu yidhi tartankaasi aan markaa iclaamiyey berigii dhuaytaan ku dhawaaqay waxaa iska bedelay in iminka tartankii aan ka hadhay sababahan so, uga hadhayna waan tilmaami doonaa aantartankaasi imika uga haay anigoo xisbigii xaruntiisii jooga ko horta haddaynu reer somaliland nahay waxaynu khayr baynu ku jiraa nabadgelyo

iyo <simitation> murashaxa xisbigaasoo xalayto sidii warbaahinta <simitation> lagu sheegay khilaafkii xisbigaasi jiray muujiyey inay soo afjaleen <simitation> taasi waddanka somaliland iyo dowladnimada somaliland iyo dadka somaliland bado weyn ayaa ugu jirta leanno wa xisbiyadu waxa weyaan waa waxa aynu dowladnimada aynu ku wadnaa maxamud cabdiraxman maxamud fantastic telefishinka caalamiga <laughs> ee somali cable hargeysa